والله aad xuseen ay soo dhaweeyaan markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliland imanaya Minnesota waad aragtaa dadku sida u soo camireen meesha marka mas'uuliyadda inta uu soo degayo iminka ayuu markuu soo baxaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabtana wuxuu ka hadli doonaa jaaliyadda Soomaaliland ilaa iyo waxaanu joognay iminka 3 saacadood waxaa la socda wasiir dawlaha waxbarashada Soomaaliland iyo waxaa la socda la taliyaha madaxweynaha wuxuu joogayaa 2 casho ka bacd laakiin wuxuu soo marayaa istediyada kale ee Mareykanka bacdina wuxuu ku soo noqonayaa Minnesota jaaliyadda wuxuu la kulmayaa galabta 5 galabnimo ayuu kula kulmayaa hotel Kamada oo ku yaala Minneapolis magacayga waxa la dhahaa Cismaan waxna aad iyo aad u soo dhaweynaa madaxdeeda sare khaasatan Cabdiraxmaan Saylici soo dhaw baalana Minnesota dadkaaga bay ku sigaayo ku tabaaya dhammaantay waan diyaar baan nahay walladii baa jooga anagu ka go'naa madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa la furan niyad wanaagsan iyo hambaliyo halkana waxaa isaguna jooga sheekh albeledka sheekh Saad Muuse oo isaguna kamida dadka soo dhaweynaya madaxweynaha ku-xigeenka bal isagana xoogaynu ka wareysano sida ugu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa iyo wuxuu ugu talgalay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan maanta waa farxad weyn waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saylici baan soo dhaweynaynaa dadku waa ku diyaar waxa ka marxaatiya soo dhaweyntiisa waxa ka marxaatiya airportka Minneapolis inta timid baa ka marxaatiya marka adduunka daafihiisana waa laga daawanaya burhaantiina waan kicinay xajiina male waxaanu dadka xagga sare ka qabsada xagga hoose hagaajiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi وماذا شيخ halkana waxa joogay isaguna ninka loo kamid ah khiyaarta iyo waxgaadka Soomaaliland isaga isku sheegi doona السلام عليكم magacaygu waxa weeyaan Umar Cilmi Suldaan maanta halkan waxaan ugu diyaarnahay madaxweynaha ku-xigeenkii Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo mar dhow soo caga dhigan doona Minneapolis Airport marka waxaan leenahay ku soo dhow gamca furan isagaan halkan ku sugaynaa maanta si soo dhaweyntiisa iyo saan ugu qaabilno gamca furan insha Allah marka waxaan leenahay soo dhawaada Cabdiraxmaan waa gartay waa mahadsantahay halkan waxa jooga gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Minnesota isaguna aan rabnayn bal inaanu wax ka weydiino soo dhaweynta oo qaban qaabo ugu jiray muddo dheer soo dhaw gudoomiye wad mahadsantahay Saciid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maanta ay bishu tahay 29 bishii saddexaad waxaanu ku soo dhaweynaa airportka Minneapolis madaxweynaha ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaanba jaaliyadda community-ga Minnesota oo ay diyaar u yihiin halkan ku soo dhaweynayaan madaxweynaha ku-xigeenka waxaan leenahay soo dhawow waxaad u timid dalkaagii iyo dadkaaga waxaad u timid dadkaagii soo dhawow baan leenahay welcome to Minnesota welcome to Minneapolis gudoomiye maxaa ku tala gasheen madaxweynaha ku-xigeenka xaflado iyo kulamo ay la kulmayaan cid madaxda iyo balladano yar faafay horta xafladdu caaway dhacaysaa hotelka waxay ka dhacaysaa Ramada 5 ilaa iyo 10 ayna xafladdu socotaa runtii kulamo uu la kulmayo madaxda gobolkana way jiraan uu la kulmi doono maalmaha dambe uu joogo caawana waxa imanaya Secretary of State Audit of the State baa u imanaya marka way jiraan dad la kulmayo madaxda gobolka ah runtii laakiin intooda badan wuxuu la kulmayaa berrito iyo wixii ka dambeeya xafladana caawa runtii warbixin iyo dadku la hadlayaa intaas baan ugu talagalnay aad baad mahadsantahay waan arki doonaa insha Allah xafladaha iyo soo dhaweynta loo sameeyo halkan isaguna waxaan la joogaa gudoomiyihii Mareykanka ee xisbiga kulmiye ayaa isaguna halkan jooga oo aad ugu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha ku-xigeenka ku soo dhawow mudane Maxamed Naasir aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Said Jamaal halkan maanta waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno haddii la ka dhigo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdiga kale la socda ee wasiirada iyo wufuudda kale ka tirsan
xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba reer Somaliland halkan waxaa ku dhan dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland gobolka Minnesota waxa kaloo oo ay ka kooban yihiin qaybaheeda kala duwan dumar dhalinyaro asxaabta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in madaxweyne ku-xigeenka markii ugu horreysay ku soo dhaweyno gobolkan aad iyo aad mahadsantihiin kulli waxaan saga doonaa xafladda weyn marka madaxweynaha lagu qabalay insha Allah taala aad iyo aad mahadsantahay Sheikh Jamal mahadsantahay adiguna waqtigu inagu yar yahay waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ku soo dhawow Minnesota maxay heedaan community Minnesota way ku sugayeen gamca furan ku soo dhawow maxay heedaan welcome baan ku leenahay wixii inta ka dambeeyana maxay heedaan caawa xafladda ayaanu dhiganaynaa insha Allah marka soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما بعد مدن مدحوينه حقين waxa sharaf noo ah dadkayga ku nool Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis shacbiga Somaliland iyo saaxiibadoodba waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow isii karaamo ku soo dhawow burhaantana waan kicinaynaa caaw insha Allah assalaamu alaykum alxamdulillaah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha badan ee walaalnimada ku jirto ee wadanidu ku jirto dadka gobolkan Minneapolis gaar ahaan magaalada Minnesota degan ay nagu soo dhaweeyeen waxaan aad iyo aad runtii u hambaleynayaa jaaliyadda reer Soomaaliya halkan degan sida sharafta iyo karaamada loo soo dhaweeyeen aad iyo aad baad maasantii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen xasan giir aadan min xasan giir way wareysan doonaan waan ka wada hadli doonaa insha Allah dad badan baa jooga oo ka soo qayb galay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka bal ka waran sida dadku ay kugu soo dhaweeyeen hadii tahay Washington iyo hadii halkan tahayba كلي واشنطن ناس فاميلي اسمه سو دوي لكن لو ما دغمي جاريدان joogto كلي واشنطن ما دغمي سنتي halkay u baantay jaarida umada reer Soomaaliya ku badan aad iyo aad baan u farxsan runtiisa waxaan dad kulay waan isku warrami doonaa insha Allah caawan isku warramayna insha Allah waad ma santahay